dhinaca kalena maamulka iskuulka bacaadweyn ayaa waxa uu qabtay xaflad uu kusoo gootinayo dufcaddii 20aad ee ka qalinjibisa ama dhammaysata waxbarashada dugsigaasi iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo waxgaradka. Mawlid Maxamed Kooshin ayaa warkan inoo soo diray. Dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn ayaa soo gootiyay dufcaddii 20aad ee ka qalin badalanaysa dugsigaasi, waxaana lagu qabtay xarunta dugsigaasi munaasabad heer sare loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay aqoonyahanno, waalidiin, waxgarad dhalinyaro haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay maamulka xogeenka dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn Ustaad Jamaal Cabdirashiid Maxamed, waxa uuna ka sheekeeyey taariikhda dugsiga, sidoo kalena waxa uu baaq u diray dowladda Puntland iyo hay-adda WFP. Waxaan ku soo gootinaynaa ardayda fasalka 8aad ka ah dufcaddii 20aad oo ka baxayso dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn. Waa dugsiyadi waxa weeye ka furtay dowladdii kacaanka, waxaa la dhisay sanadii 1965. Nambarka hadda ka qalinjibinayso waa 43 arday. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ama ogeysiis aan uga diro dowladda Puntland, waliba qaybtada u qaabilsan hay-adda quudinta WFP. Dugsigan waxa weeye dugsiyasha ugu waaweyn ee dowladdu ay leedahay weeye. Waxaa jiray barnaamij quudin ah oo ay sameyn jiray hay-adda WFP. Barnaamijka quudinta nambar aad u tiro badan baa dugsiga dhigto, waxa weeye arday aad u fara badan baa dhigato, waxaa dhigato agoon baa dhigto, waxaa dhigto dadka laga tirada badan yaa dhigto. Dhammaan intaas oo dhan baa dugsigan ka manafacaadaysay, laguna quudinayay, kana socday barnaamijka loo yaqaano quudinta WFP. Waxaan aad uga xunahay marka anaga maamulka dugsiga iyo macalimiinta iyo ardaydaba in barnaamijkaas waxa weeye la joojiyey. Maan garanayna sababta loo joojiyey. Anaga oo sale dugsiga waa dugsiga mudan oo dugsi dowladeed ah, haddana in laga joojiyey barnaamijkiisii quudinta oo waxaan runtii ka dhiidhinayna. Waxaan baaq ugu dirayaa marka waxa weeye dowladda Puntland iyo hay-adaha kale ee ku mashquulsan barnaamijka quudinta dugsiyada in waxa weeye barnaamijkaas waxa weeye la socdaan. Dhanka kale, maamulaha dugsiga sare Maxamed Cali Saciid ayaa u ballan qaaday ardayda ugu sareyso dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn waxbarasho bilaash ah, halka guddoomiyaha ardayda dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn Yuusuf Geelle uu ku dhiirigeliyey ardayda dugsiga inay ilaaliyaan sharafta dugsigooda meel sarena ay ka galaan imtixaanka shahaadiga ah. Guud ahaan waxaan rabaa inaan tilmaamo oo sifeeyo ardada annaga dugsiga sare haddaan nahay Bacaadweyn Primary nooga timaada. Runtii arday ma garanaysaa ardada kale sifooyin uga dugan. Haddaan milicsado ama aan tilmaamo arday kasta oo abwaan ah iskuulka uu ka soo baxo waxa weeye waa Bacaadweyn Primary weeye. Inaan maanta waxa weeye halkaas haddaan nahay bahda dugsiga sare, waxaan u ballan qaadayaa waxa weeye arday scholarship free ah oo aan ku dhiirigelinayno. Runtiina waxa weeye si cadaalada sidii ardaydii hore aan u siin jirnay ballanka aan u qaadnayna aan uga soo bixi jirnay ayaan ugu qaadanaa insha allahu tacaala. Ardada maxay tahay iskuulkan dhigatana iyagana waxaan ugula dardaarmayaa insha allahu tacaala waxaad tihiin kuwa guusha inoo soo hogaamin doona. Waxaan kale oo aan rabaa ardayda inaad noogu dadaashaan mar walba meeshaad tagtaan, haddaad secondary tagtaan iyo haddaad meel walba aad tagtaanba inaad mar walba aad noo ilaalisaan sharafteennii, sharafta iskuulka Bacaadweyn Primary School, waayo aad iyo aad iskuulkeennu caan buu ka yahay gobolka Mudug. Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dugsiga ayaa soo bandhigay aqoontii la soo baray. Education is a program which provides sociocultural knowledge and information about various aspects of life. Also, education is a web one, that you can use to change the world. أبعث إلى المدير المدرسة والمدرسين والوالدين الذين بذلوا جهدهم للنصر إلى المعالي والوالدين الذين لا يمكن لنا شيء إلا بمساعدتهم. تحية معطرة بالورد والاحترام. تحية أهل السماء وأهل الأرض. تحية أهل الجنة. وجود مانتي بروفيسور محمد عبد القادر ملا وكل اللي أفقع ويانا قبل كم يوم وصاحر المناسبة أي أود عليه أرض الدكس وصل خير بعدين. مركو هري waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in uu u fududeeyo, in uu ku guulaysiiyo, in uu waafajiyo jawaabaha saxda ah. Sahal idinku wada mariyo sidii abwaanku uu tilmaamayay. Ducadii waa idinku sagootinay, Allaha idin aqbalo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.